السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكسن دي أهان تيم بام ملول بعد نقدا ونسان كسور بعد برنامج قعد كشعب كتضبات كي بعضنا وكلات قدا وتانا تي في كل سنة استودي سما قال ذا نيروبي برنامج كوحاني نسعد سين سان يقايان محمد عدا تضبات كان برنامج كوحان كجاه للدونة أريمة هذا نيردا حتى بقدر كبرنامج كي تضبات كاني أي أحد نيردا أنت بدني محاكور استاكسن جوركا dadweynaha ku dhaqan xaafada Isli ayaa ah kuwa mar walba nagana qayb qaata barnaamijka codka shacabka waa kuwana fikirkooda kala duwan daawasho wanaagsan salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti waan wanaagsan idii ahantiin ba meel walba aad inaga daawaneysaan ku soo dhawaada barnaamijka codka shacabka todobaadkii ba hadaan oo kalaad ka daawataan TV-ga kalsana studio-sa magaalada Nairobi sidaad arkaysan daawadayaal far badan ayaa barnaamijka maanta igala qayb galaya daawadaha ugu horeeya ee dhinaciiga ku sugan magacaaga معي داير حسن عبد الله. ها. جورك وحكا ورتاج صواب ذن. وحكم إذا تنكوبات حق فاميلي جا أو دب ذن كتاجي هاي. ما دام قف أشعشي نحرين كده حيو. مركا ولا ما ترى ضعفك ما جور سنايا أو كو قلين. برنا قبيل كديدا يو. مركا وحيال وحيال بذن على كا كا ورتاج سنوارد كو كله. مدة قالوا حتى دنتو كله. ما دام وحوا هذا يسمين جورك وحو معناها أو كوترا مالهن وهاي بحي ما أنا دب ذناء ما أنا أيوة محلها اه وحلو بهاي هاي مركب جورس تدو قال إن فاميلي هذا خكرتت وركع جورس كرتت ما يبي لكرتت وهاي مركب سمع وحي كعب صنان دنك والدك يا حاجة قبيلك مركب وحلا يا قبيلك معناها قف كان ريها بالواي عمل اسكداف مكوه خلنا تعمل ها marka waxa la yahay dadka waalidinta inay qabiilada iska dhaafaan waa in mooyo waxa loo imaadaan inay ku daraan ee ugu duceeyaan macnaha aniga u talin lahaa xalal caqabada soo gudbay ah taas oo xaq qabiilka iyo xaq macnaha waalidka lacagta aydana way jirtaa beenta ma ahan waxa jirto adoo macnaha qof dhalinyaro oo jiilkaaga camal ah inaad gursan kartid laakiin waxa arkaysaa qofka weyn camal oo adiga ku tago macnaha ku soo raadsanayo ku dhahayo anaa ku rabaa camal oo xaq lacagta kugu jiidanayo marka lacagta iyo jacaylka macnaha laba farqi waaye marka ana xaqayga dhanka lacagta macnaha waxa leeyahay yaa loo badanin xaq dhalinyarada macnaha in loo bato waalidkana waxa kula tiri lahaa inay macnaha dhalinyarada waxay u keensadaan ay ku daraan inay ugu duceeyaan qabiil lacag ay soo fiirin magacayga Fuad Maxamed Nuur waaye waxaan ku noolahay Kenya gaar ahaan xaafadda Soomaalida u badantahay Isli yani caqabado badan ayaa jira guur hadii la dhaho ma taqaan guur hore ma fududo sida loo gado ma taa oo lagu galo ma fududo marka caqabado badan ayaa jira caqabado soo xaqimada mid waa daruufta midna waa waalidka midna waxa waa labada qof intaas uu san isla soconayaan adoo isla socdaan waa kala tagayaan ninkii waxa la arkaa daadiisa weynaatay mise gabadhii daadeed weynaatay caqabad go'ad waa dhinacaas dhanka inta badan waxa dhanka daruufta leh waa wax badan oo qorta mid waxa waaye waa ilaa kuma danaad maanta ninka oo guur rabo oo family club tagay lacaal iska raba dhanka kalena waxa waa qurba la jooga qurbiha dhibaatada weyn inta keenaysa marka aha waa la wada jooga may waxaanu may qurba la jooga wadan islaamina daa joogto ma taqaana guurna kuma fudaanayo marka ilaa kuma daran guurna kuma fudaanayo cabsi badanna waa imaanay magacaygu waa Jaamac Cabdi Xaashi haddii ay weydiisaan dhalinyarada waxa guurka ka hortaagan waxyaala badan ba aqbad ku ah dhalinyarada waxa kamid ah shaqo la'aanta iyo qarash la'aanta shaqo la'aanta kamid ah waa ogtiin wadankeena waddan Soomaalinahay wadankeena Soomaaliyeed sida uu yahay iyo dhaqaalaysa waa ka warqabtaan iyo sida uu yahay waa aragteen badday sii jiirayaan waxaana waxaas keentay waa gaajo iyo shaqo la'aan baa keentay kow dhaqaale badanna ma haystaan sidaas sababta ugu weyn oo keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay guurka ay uga hakadaan waxyaalaha noocaas ah baa ku jirta oo u badan tahay haddii ay dhacdo wiilka isagoo lacag keenay haa ta waxa weeye dhar waxa kalena caqabad kalena way jirtaa ninkii saw dhalinyaro oo lacagna haysta guursadana
waxa dhici karta in asagana dabeecad xagga dabeecadda xaqiiqadana ay wax si wax ka noqdaan waa dhici karta marka lalama yaabi karo oo haddii reerku saas ku dumo oo dabeecadda gabadha si ka noqoto ama wiilku ay si ka noqoto ayadana waa la oran karaa laakiin caqabadda ugu weyn waa shaqo la'aantaas iyo gaajadaas weye iyo dhibkaas iyo rafaadkaas weye waxa inta caqabadda ugu weyn oo ay dhallinyaro la guursan la'yihiin haa taasi ugu maya taas hadda waxay ahayd waayihii hore cusriyaddu ay jirtay oo waxyaalahii hore wixii horena waa laga gudba oo hadda tobankii sano ugu dambeysay soomaalidu waxyaalahay qabiilkii iyo kan qabiilree hebel weeye iyo kan waa boon iyo kan waa xagga fulaan iyo waxaas waa laga gudba dadku horumar bay gaareen waxmaana la fahmay waxaas waxa ay jahilnimaday ahayd marka waxa loo aanayn karo oo loo aanayn karo waa qarash la'aanta bas laakiin wax kaloo dhib hadda dhib kaloo taagan ma jiro aan midaas ahayn hadda waxa iga weydiiseen ismaaciil salaadi cabdulle horta gurka waxaa ka hor istaag waxaa isdhigi karaa hadda adduunka hadda dadka waxbarashay bilaabeen soomaalida marka hore waxbarashada ku yareed gabdhaha soomaaliyeed xaafadda iska joogi jireen ragga le iskuulla geli jiray wiilisha sida ogna laakiin hadda gabdhihii wiilishii kulli iskuulla lagu mashquuliyey gabar kasta wiil kasta waxay rabtaa jaamacad heer jaamacad heer jaamacad iyadoo dhammaynin ama wiil kastoo jaamacad gaarin ma guursan karo midda labaad waxaa is dhahayaa gabdhihii soomaali sanadkaa waxay rabaan lacag jaceylku iska dhaafay mo lacag lacagay rabaan haddana gabdhaha badanaa waalidiintooda ku daraan wiilasha u raadiyaan intaasaa is dhahayaa caqabad ugu weyn waxaa is dhahayna hadda nin lacag la iska imaanayo oo weyn gabadh caqabadeenna waa lacaga gabadhi gabadha adoo oo la sheekaysanaysa waxaa maqlaysaa britain ka xidi waay maxaa yeele wiilaa maraykanka imaaday nin lacag lo haddana ejkiisa oo iska weyn yahay yaa maya maama aan weli ma igu dhacin aniga faarax cali baa la yidhaahdaa ku magac dheer faarax yare dhibaatada guurka haysato waxaa waaye gabdhaha iyo laba maado labadooda way ku guur waayeen mid waxaa weeye kaashay rabaan gabdhaha qaymaha le kaashay rabaan dhibaatada kale waxaa waaye gabdhaha qaarkood ragga umaba qalmaanba sababtoo meeshan magaalo weyn waaye dhibaatooyin gabdhaha nairobi ku haysto balwada caqabadda wiilasha iyo gabdhaha guurka ka hor imaanaya waxaa waaye gabadhi lacag badanay rabtaa in lagu bixiyo kaash in lagu bixiyo ayadana raggana ma hayaan kaashkii farada badnaa caqabadaas dhibka haysata taas waaye maxaa kale ay weydiinaysaa magacaygu waa cabdisamed horta waa idin mahadcelinaya kalsan t v baan u malaynayaa inuu yahay weligay meedii kama hadla maanta ka hor hadda ugu horreysa xoogaa cabsin waan dareemayaa marka su-aasha igu celiya ador halli ah wallaahi qof walba tiisa haysato dadka isku mid ma ah wallahi horta caqabadu way fara badan yihiin shaksi walba tiisa haysato qof waxbarasho uu ku jiraa oo waqti uun u haynin qof hami kale uu leeyahay oo waxaa laga yaabaa mid meelahaas jirto inuu naawilaayo u sugayo oo ballan kale qof gabadhbaa ballan kale dhexaysa matalan gabadhii waxaa baranaysaa ama qurbahay jirtaay uu sugayaa asoo interest garaynaya macnaha nolosha nolol ka fiican armaad heshaa oo macnaha wadamadaas oo kaleto reer galbeedka ah iyadana waa qodobka kalena wuxuu yahay shaqo la'aanta soomaali ahaan dee annaga soomaali baa naama ogta soomaalidana dee ama kenya ha joogto ama meel kale ha joogto oo wadamadan east africa ha joogto kolley dhibaatada wada haysta waa shaqo la'aan oo ha shaqo la'aan qofka hadduu joogo waddankiisa oo dowladda u dhisan tahay oo subaxi ka baxayo gurigiisa oo xafiis dowladeed ama uu kasoo shaqaynaya shirkad waddankiisa ku taallo ha ka qaati ilaha $200 ama $150 oo joogta uu helayo dabcan uu gursan karaa taasna waxaa weeye waa amni darada burburka waddan ku dhacay shaqo la'aanta marka waxaan aaminsanahay hadduu waddanka hagaago dowlad dhalato dhallinyarada waxaa weeye gurigooda gurigiisa kasoo toosi karo heli kara shaqo ha yaraato oo joogta a lahubo mushaar joogta dabcan waa la gursan karaa ha qofku wuu maarayn karaa marka nolosha
ها و دولت لانت ای بربر که اون با سبوا مرکه عقبت کردم جرت همین سنا هدیه لهلا نبود و هجایی سه مرحمت الله برکاتو دمانت که سومالیت یا کل سنتیفی دمانت و انسلاما سلامت اسلام که سلام علیکم مرحمت الله برکاتو مگه عیوا سعید عبدالرحمن عبدی سؤال شه سی ویدی صورت و سؤال مهم اف و نکسین لیس ویدیو وح وحیال بدن عقبت بدن آهور تاگن دلیل یه راه اینو گرسدن سیدا لعقتا لعقلانتا شقلانتا و آفریکا این بدن دیابت بدن کوایس شقلانتا می تکل وح چرتا والدین تا حق فامیلی اینا کتماتو کبدها هاتو ویل اما انتو اسکول سو آخر استای اما یان دن اسلام سو چالاین این چهل کودی لگو سبود کریره و نیل لعقل لگر هات سنا مراکن هکی ماتا اما گنا عصدا هاده اما شرکت ها و شقایو مرکا وحیال بدن آتشره و دل نیرو دهیست. مرکا مسیج که والدین تعود دره وحی والدین تا اینه دل عیال کودای کس بود کریان. اما قبرها هاده اما ویلها هادو اینه کس بود کریان چهل کودا. و قف که هنتیان لغم نه اینه هنتیس مرنا وارد که وحیله یه سال عکت فیرن یه قف که قف کی ول اما قبریس اما ویل کی سفر حد سیکره و اینه کس بود کریان. و می دل باد وحی چرتا قبل آدی او وحبرتی، اما ویل کجی او وحبرتی؟ قبل آدی او وحبرتی او حارک سه وحش و برنس چه معاد هر چه عنده که مرسو نین مداسی کردن یا اما کبتره این لغو داره. وحش و کلمه فی عنا مرکه قف کی داره تداق دواین ک عیار تا قف البویل کن آنو حالا یا ویل آنو قن مد محن کوی را دا ک عنت الله هیم. قبر و قف مسئول جی و الله کرا. لبادی چهل هلا اسکو دایو چهل کالا سپود کریو وارد ک. تذكر لأن يرى ضع إنه كل أحد وتشعل كيس كسبت قريان وغيا مركوك سلام أباي ما مجعاجا مجعاجا كسر بلك هاي كسر لأن يرى ضع أنت بدن عقبت كيف كرستات أنا وحاسلي كفكر كيجا العقل أنت أميت هاي لأنه نيل العقل هذا يجري لهاي والجرس لهاي بعد مدة أكين هي ساسلي فكر كيجا ويرك ما دام وصل عقل سن على ذا بقول كيس ما دعي ها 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 أنت صاحب قاتل العكس إن من كلوا العدل مراعي. سفي عن ها. أضبها هذه. سفي عن. مركب ما أدي قاعد العقل أنت مسفي. ما يفهم الك ما هني علشان نولش هذا قف كفاية كرافي عن صار أصلا يعني فكر كيجة. أو نولش هذا كافي كرو. جعل كاسائي ما كرساء مسنا وح والله أبو ركر واي. نينك هذا بهن الناس تصومها. ها. سفي عن. هذا مدن مقعده ايان اي ايان دليره دي انت بدل غورك مخاكو غورك waxaa u diida kalsoon xama weesaamin weesayeen qofka run ku sheegay inay been ku sheegay ama laysa qofka run ku sheegay inay been ku sheegay ama laysa kalsoon xama ayaa kan aqbadu ugu weyn marka maxaa noqotaa maxaa noqon kartaa inay wari shaqeystaan gabdhaan ay shaqeystaan business isku darsadaan ka bacna isku guursadaan ha ka bacna isku guursadaan business ka hal mar kana قناع سيبنا أيقون سفاني كريم. بس. صاحبك مسيح. محمود واعي بيها. أدي أنا حسيت أقدر لا. طالع يروح أقول كور تاعنا قال يروح مدك بعض واحد. مدل لبعض واحد وقف مال أموقت مال كقرصان. بدل أنا العجل نوم موقت. دمر كل العجل ربع. هذا أنا أقول العجل هاي سكنه. دمر كمان نعلا هين. أنا كبرد لين. بدل كأننا معنا رجعنا العقد هاي استا. محمد فيلا إنه دمر كيقول سدان. لكن رجعنا العقد هاي سمعة بيبك كينا. إنه العقل هو رواني كاست. مركب محلية ذا قبلها يا شروط كحرين ويلش العقل شارع العقل. قبلها حتى ما ليه كنا وارد كذا شروط كحرين. وارد كتما. وارد كتما دواي وارد كاست مركب أو تكتيد. قف كاست وارد كوي كله قبلنا إذا وحنا كرر بس هذا درن قبل ديوكله ثمان جيل يسوي كله. فرد حتى يوم بعد ثمان جيل إسكداي. شروط هذا سيا المركب. أوكي هذه قولين دليلات هاي. صح. كل جوردون لواته. صح. وحيا ما عقبته كوا صديق كرتين. المكار يستعجل كران جور. وإلا هذا كيف كريس حكم؟ حيا لا هو بلا أنا واحد أمس أنا ما أنت أنا العجزت. إله سبحانه وتعالى أنتوا ابن أنا جورسلا. لكن هاك شروط علنا ذا وادا قال يري. وكاس. بس صوت هذا كنتين قال يرى جور كي أمارتي. صح سكت اللي ساسوا. بسم الله مقعي وعلي عبد الرشيد. إن بحكور تاجن هرت واحد ويان مركو كوباد إن أي تهاي دغالو. بيسك مركو كوباد واحد ويان وحنقرن جور كون بهاي مر وحويان واجب مر وحاران مرنا ومباح ويسك عادي مركا انت اصول انه هذا الصومالي نوعا كفيرنا دقالة دي وحن دقالة قال هن يروي بعدها تشوكت دي العقد هاد قبل ده موقتها ضد باسو كوري نرول بيكو سو كورتي
waxa loo baahan yahay gabadhaad guursataa dhawn inaan dharbaanayaan maanta iyadoo aad markaa soo guursatay taa inaad ka fikirtaa waa laga maarmaan marka waxyaabaha ugu wanaagsan waxa weeyaan dhaqaalaha ba basicka noon kara dhalinyarta hortaagay horta waa muhiim sax dadku dee dhaqaale maan horta isku mid ahayn halkan markaad joogtid waa waddan waa iska qurbanacas meeshan la jooga nairobi qofku tusaale ahaan dhalinyarta haddaanu kasoo qaadno waxay ka shaqeeyaan dukaano iyo meelo kala duwan 30,000, 20,000, 40,000 dee guryihii oo keliya 5,000, 5,200 gabadh marka 500 ku dhaqmaysaa ma jirto adigana mas-uuliyad baa ku saaran aabbaad noqon saaxiibaad dhalaysaan gacan iyo ehel iyo sukayaad leedahay marka noloshii baan isaamaxayna runtii taas baan anigu isleeyay inay jirto waa dhaqaalaha dhaqaalaha haddaad hesho dumarka magaalada haaf baad qabaysaa lagama hadalka ma jira taas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhallinyar waxaa guurka u diidaa isdhigi karaa xoogaho beryahan dambo maadaama guurka uu aad khaali u noqday zinadina ah wa inay oo raqiis noqonays mar walba guurka khaali noqdo sababteedana waa taas insha allah waxaa rajeynaya inay guurka raqiiska dhigaa si oo insha allah ummadda nabi maxamed calayhi salaam dardarankiisa ahaa inoo ummadooda ummadda isguursadaa si oo ummaddeeda ay u bataan marka insha allah aad iyo aad waxaa ugu hamweynaya inoo guurka sanadahan soo socda la yaree doono maadaama guurka hadda ii sheeg zinada raqiis noqoto markuu guurka khaali noqdo asalaamu calaykum magacaygu waa iqra cali xasan marka anoo ku bilaabayo horta waxaa sababa dhallinyarada inuu guurka yaraado maxaa la dhahaa in dhaqaalo daro maadada gabaad horta waa dhaqaalo daro saa ognahay rasuulku wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh man kaana minkum ulbaa falyatazawaj andin haddana waxaa dhaqaalo daro tan labaadna waxaa dhihi karnaa maxaa la dhahaa dhallinyarada nairobi is aamin daro dadki badana islaamka 100% oo waxaa la dhihi karaa runtii ay ka fogaadeen dhallinyarada wax xaqiiqo iskagama hadlaan saasaan dhihi lahay adiga waxaa tiri dhaqaaleyare wiilishi waxay leeyihiin gabdhihaa dhaqaalo lagu xiray sababtaasaa guurka maarata iskaga dhaaf gabdhaha dhaqaalo way ku xiraan gabdhaha ilaan adiga gabadha markaas waxaad haysatid mas-uuliyaddeedii adoo ilaahay ku saaray inaad waajibaadkeeda ka soo baxdid adoo wiilka ka soo bixi karin gabadhi inay waa ku qasban tahay inay maxaa la dhahaa dib u dhacdo bismillahi raxmaani raxiim anigoo ah sharmaarkaada warsame dhallinyarada guurku waxaa u diiday 70% qaarkoodna waxay ku mashquulaan balwad qaarkoodna waxay ku mashquulaan waxbarasho marka dhallinyarada lama dhihi karo 100% guurku waxaa u diiday balwad iyo waxbarasho ama dhaqaalo darri dhaqaalo la-aan waxaa u diidi karo fursado badan inuu waxbarasho ku jiro iyo inuu qaad ku maqan yahay oo habeenkii dhan uu qaylo maalintii jiif marka waxaan ilaahay ugu rajeynaynaa inay baraarugaan ay guurka ay kusoo baraarugaan si owlaadooda ay u arkaan dhallinyarada waxay leeyihiin caqabad kale jirta waxay leeyihiin marka wiilisha laga hadlo gabdhaha ayaa maaragtay guurka qaaliyeeyey oo guurkii qaali oo noqday saasaa keentin guurka ay maaratay dhallinyarada kiistaaya waxaan u maleynaa gabdhaha inaysan keeni karin qaaliga waxaa jira wax hobi la yidhaahdo labada isjecel dhaqaalana kuma xirno kumana xirno baahi jaceyl awood jaceylka ka awood badan dhaqaalaha inta isjeclaato 70% ma badno hataa 45-50 marka gabdhaha soomaaliyeed ma dhibkaas ma aysan keenne waxaa keenay ninka dhallinyarada oo jaceylka ku beeray bismillah magacayga waxaa la dhahaa tamaam ismaaciil axmed waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool xaafada isli haddii aan fikraday dhibto waxaan dhihi karaa maciishada oo kor u kacday iyo gabdhihii oo qaaliyeeyeen guurkii oo dhaheen wax aan dadka qaarkii awoodi karin iyo dadka dibadda jiran ama ganacsiyada haystaan oo waxyaabihii ay guurku bixilaan kor u qaadeen si a macnaawaan awoodna camala kadib markaas anii fikir ahaantay taasaan u haystaa waa arkay haa way soo martay laakiin tanina arkay waxay ahayd qofkan wuxuu arkayaa ruux lacag yar leh
kayr lacag ma qofkii ay hadda ka hor socdeen kadibna ruuxii buu ka doortay oo ah lacagtan ayaan in fiirinaya amal ayaan daneenaya kadib ruux lacagna waa dhamaatay waxaan dhilaa aniga ma taqaanay qofka aad isleedahay qofkan ayaa wanaagsan ama aad isleedahay adii uu kugu habboon yahay yaad ku ekaan laban dhilaa lacag waxa la fiirinaya adduun intaas ku dhigayna sidee sahli kartaa in dhalinyarada ay guur sahli kartaa inay gabdhina hoos u dhigaan wiilashiina ayna iyagana xad kasii bixinin kadibna sidaas isugu iman karaa dadna korsoo kici kardana hoos u dhigi karaan bismillaah magacaygu waxaa waaye cabdiraxmaan maxamed waxaan ku magac dheeraha saciimka aad baan u faraxsanahay fursaddan aan helay waa nin mahad celinaya dhammaantiin haddii aan ka dhibi fikir ahaanteed wixii dhalinyarada guursa laayihiin dhalinyarada soomaaliyeed horta soomaali allah ha barakeeyo dhab ahaantii waayahan waxaa jiro dhibaatooyin badanaa jiro qof walbo wuxuu wadankii dhibaataa ka jirto guurku xumaa qofka marku nabad haysto oo ii sheeg oo helo wax ku filan masruuf ku filan shaqo ku filan waxbarasho ku filan marka adigu intaa haynin inaad guursato horta aad bay degdeg ku tahay in aada loogu degdego guurka horta wax aad u dhib badan laakiin diinteen waxaa qabtaa in la guursado oo si dhaqsiya badan ani ahaanteed waxaa qaba inay buufis tahay because qof walba soomaaliya wuxuu rajeynaya inuu horta marka hore yurtag qof hadda joogo kudhaha guurso waxaa ku dhahaya guurka maxaa sameynaa wiilashoo kale waxay dhahayaan gabadha maxaa siinaya oo kale ogtahay gabdhaha gabadha waxay markaa guursato waxyaaba badan imaanaya intaada guursan qof free aad tahay noloshaada free ay tahay moogta laakiin markaa guursato waxaa imaanayo mas-uuliyad badan waxaa ugu darrota waxay tahay qofka marka hore annagoo in soomaali haddaan nahay waxaan ubergaas buufis odayaasha waxa arkay maldhaha waa arkay oday aa ku qiyaasay lixdi jir wuxuu dhaha dhibaatada wax ii keena soomaalinimada dhabaantii meela ku arkay wuxuu dhahay haddaan soomaali ahaan lahayn saacaddan bilinreel baan ahaan lahaa oo nin waxaa naqan lahaa marka dhibaatada ugu weyn waa buufis aaminsan ani ahaanteeda waa tahay guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka codka shacabka oo aad ka daawanayseen t v-ga kalsan stuudiisa magaalada nairobi ee barnaamijka waxaanina socodsiinaysay anigoo ayaan maxamed cadaa waxaan iisoo saaray cabdiqani qoordheere dhanka kamerada waa cabdinaasir macalimu maganga tan intaan barnaamijkan mid lamid a hawada uga kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo